وحسن سيدي الرعاية دو مانتو وحس دعاه إنا يحضر مانت ميديا كليهين وانو سيو وضينا دقالك جوجين مين وضياشا وحا أمو غطي إلي كوهر إيان مادح تنمو ويقول كو غار إيان سومالي أدواي قسان تهاي وبوغ باكا جرا سومالي عند أمانتين وطاقاليوشا دو أبادرنا وحا نسلو قولاي إن مضاهراتك إياد لباتو aynaan u baahno inaan aynaan qaadi karin duruufaha maanta in haysta abaar leh bad xiran leh dad badan oo inaga ka mid ah dalkeena caawa oo laga yaabo intoodu badan iyo gurmado baahan abaar leh iyadoo intaas in haysta waxaan hubaa xitaa dadka u codeynaya wadaari ama u cid ee siyaasan u raacsan in aanay arrinta raali ka ahayn aqliga saliimkiina maanta إنه أريد أن أليح برود كسو دقالنا ناشي مقبني دولة دهان كوبي تونك وحي وقبصدنا وحي هيد وحي أغايين إن وفود عالم يوبضان إمان تدرخ بسوائك تهاي بربريها الكمبا مركا وضياشا وحا أمو غطي إلي كوهر إيان ماذا احتنمو ويقول كو غار إيان سومالي أدواي قسان تهاي وبوغ باكت شره oo halka fursad uu arkay taasina waa raay qaldan waxa sanad sidii raayido maanta waxa dhacay inay hadana maanta media kale yihiin oo aan sii wadeena dagaalka joojin meeyna waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummadii Soomaaliland maanta lixda goolba diideen inay u soo baxaan boqolkiiba shan iyo sagaashan dadka inay diideen oo nabadii qaateen oo ganacsigooda xireen oo khasaare dhaqaale qaateen waan maanta ku shaqeyn iyagoo nabad iyo qaranka u turaayo ilaalinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummada Soomaaliland ee gobolada joogta mid walba qaranimada iyo baydamada ay muujiyeen iyagoo kala xisbiya ah oo mid walba qofka kala doonayo doorto laakiin in qaranka ilaalisay ummada Soomaaliland oo ka galad weynadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hoggaamiyaan iyaga aad iyo aad baan ummada ugu mahadnaqayaa walaal maanta waxa inta la soo gaadhay hadda la hubo waxa dhintay shan qof saddex hargeysa ah iyo qof hargey ku dhintay ceere gaabo iyo mid burca dhaawac waa badan yahay kolle boqol waa ku dhowyahay ama dhaaf uu ku dhowyahay inuu gaaro boqol waxa nasiib darro ah dhaawaca boqolkiiba lixdan in ka badan inay yihiin ciidamada qaranka oo waraf iyo shiid iyo bud iyo bir iyo qaar xabada ku yaalaanba waxaa la isweydiin karaa guddoomiyaha xisbi iyo guddoomiyaha hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya in la dagaalamaan dhalinyaradi oo rasaas nool ku ridaaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka la wadada la maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaaga ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weyn soo galo oo qaranka khalkhal galiyo